الفنان شرمارك عبد الناصر الشرما بوي وحو اسكسي وطا بندق يدي سي عجيب كاها امي كاسه بوخا وحان اوغانا سنينا براها بلشادة كجرا هيس جعيلة او ددن له او سوقا دي فنان كا وحانا لوغو مقع دراي هيستا وان اسكو ديلي كرا درتاد قوف كان وفنان كان اوهيسيو وقوف اي هال حافظ كسو وذا كورين إلا إيران تيدا او إلا شنجري وانا جيدا iyo waliba degnaanteeda uu ka sheekeynayo waana hees meel gaar ah ku socota mowjada ay ku socotaan isdul taagi doona guuxa wararka tube hadii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay waxaan ku leeyahay meel laga jecel yahay ku soo dhawow subscribe dheh gambaleelka furo likes shares iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin horaan hadii aadna la joogtay waad ku maansantahay la joogitaankaaga waxaan ku leeyahay like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro gruubyada whatsapp iyo facebook inaad ku wada share garaysaan anaga ilaabina mar walbana waxaan ku soo gudbinaynaa xog xaqiiqda ku saleysan iyo barnaamijyo madadaalo u badan fanaankeena sharma abd nasir sharma boy ama sharmaarka abd nasir sharma boy sida qof kasta uu yaqaano inta badan dhawaanahan heesaha uu soo qaaday waxay ahaayeen heeso gantaala ah oo meel gaar ah ku socday qaarkood reaction lagama bixin karin sababo la xiriira erayada uu adeegsanayay oo ahaa kuwo aan u wanaagsaneyn in reaction laga bixiyo maxay yeleey reaction ka halkan aan ka bixinayo arur ayaa daawanaysa dad kale oo dhalinyar ayaa daawanaya dad waaweyn inay daawanayaan laga yaaba erayada qaarna suuragal ma aha in halkan aan uga hadlo inkastoo youtubers qaar iyo wiliyo facebooker qaar ay soo qaateen haddana dadka soo qaatay waa ay yaraayeen maxay yeleey wax la yiraahdo ayaa jira in aad ilaaliso bulshada kugu xiran iyo waxa aad u soo gudbinayso iyadoo heesaha dhalinyarada caada ay isaga dhageystaan laakiin meel publica intaad soo dhigto haddana aadan ka sii faallon karin ereyada qaar heestan loogu magacdaray waan isku dili karaa dartaada waa hees fanaanka sharma boy uu u qaaday si la mid a hees horey ay isla qaadeen deeqsan haddii aad dib u xusuusato heestii waa sax oo ahayd hees saameyn leh heestan eryo aada culculus ayuu adeegsaday fanaankana wuxuu u heesayaa gabar oo shalay inuusan baran uu caddaynayo in bil uusan garanayn in sanad uusan garanayn ilaa yaraanteeda uu garanayo qoyskeeda uu garanayo asxaabteeda uu garanayo wanaaggeeda anshaxeeda iyo diinteedaba uu garanayo erayada heesta waxa uu ku bilaabay wadnaha adaa abbaaray jirkaa ku baahay caashaqa boguu gaaray oo wuu igu barbaaray dhaqtar markuu ibaaray garan waa wixii i gaaray dhaqtar wili qof intuu soo baaray caashiqa ku haya dhahay dunida lamaba sheeginba adigaan ku jeclahay mid dhabaan kuu qaaday markii aan kuu baahday waataan kugu badbaaday adiga i ogaaday qofka dee markii aad baahi u qabto ayaad ogaan kartaa meesha uu kaa jiro qofkan haddii uu dhulka kugu jiido telefoonku kaa qaban waayo smsku kasoo jawaabi waayo dee qofkaas maxaa la yiri hees baa horey u ahayd ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay samo kuma banaana heestan maadaama jawi degan uu ku qaaday fanaanka keligii ay uu qaaday oo fanaan kale uusan wehlin raabkiisii lagu yaqiinay ayuu halkan ka bilaabay laakiin raabka intaanan gelin waxaan rabaa fariin yar oo kooban ayuu heestan kusoo hoos qoray oo qoraal ah fanaanka sharma boy bogiisa youtube-ka oo uu leeyahay wixii aad fahmi weysaan reer xamar lee weydiiya adiga reer xamar haddii aad tahay erayada qaar ee soo socda waad fahmi kartaa inta reer xamarka aan ahayn ee gobollada kale dalka ama dhulka soomaalida ee degto ama dibaddaba ku dhashay qaarkood inayna daawanayaan laga yaabo dabcan waa u bayaanin doonaa inta aan awoodo marka wuxuu ku bilaabay fanaanka xagga raabka adigaa ku leh qof kula mid ah ma leh adiga ku leh qof kula mid ah ma leh daacadnimo laabtaadan ka helay edebtaada degnaantaada family asxaabtaada huuno hadalhayntaada waan ku daba socday ilaa iyo yaraantaada ilaa iyo yaraan baa laysoo daba socday maaha wax shalay iyo daraad soo bilowday waan isbaray inaan noolaan la-aantaada qof inaad iskaaga joogto oo waqti aad la qaadato oo wehel aad ka dhigato ayay dabcan ka dhigan tahay mar walba waxaan ka shaqeeyaa dantaada waan jeclahay kaalay igu qabo baby agtaada bogaaga oo igu qabo baby laabtaada fanaanka sharma boy fanaaniin badan oo heesa oo hadda soo baxay oo majiirka cusub ah wuxuu kaga duwan yahay
هيستيس أما الراب توصى أحاط أما ميت كلا أحاط أما ميت كلا كرباه شان نقطين إريد أو أديك سدو وإريو عيال كحافظ أي وذا أديك سدان أو الوذا فهمي كرو هل إيه لابا لهجد إني سوق شوار لغا يابا محايا لنكن وعيال حمر أو عيال حمر كان لهجد قار ويسكو فهمان وإي جران لكن هذا واحد سدا أسي وين أو هيستن إريد قار كم وقدم جران لكن إريد قار ويسكو إيمان دونان وان إيجي دونان سيدو كلا واحد ويري فنان كان بيبي فيتامين وحان كوغو دورتي وادين تهد قبل ما كاد قرصنيس او ادونيس ان اد حرير لا يلت او ادونيس ان مستقبل اد وداغتان وحا اوغو هوراي وادينتا يا دقنكا فاميلي ان اد فيريسو ور قبل ان هدي اي مانتا وحياو ماندوري استعماليسو او ايسن سلاده توكنين او علي الرسول ايسن اقونين دي وقتي كومن لومين كرتيد ما غران كرو جعيل كانا دمين قفك دمينكا جعيل كما غران كرو لبدين نغا دخيا لين لين مشكل مارين مدان اديغو كولاسيمو ماله ولي مديبا كهورتي مادا اما دريسكي سهن نقط اما ودادا هاغو ري ماد اما غاري هاي سلا راعان اما ميل شاحا سو ودا فرستان اما محاكو راي شوبينغ ميلاه لغا ايبيو سغو برفون كغدنها اركي يدا كسوريسا نين والبو مدو وعالمدي ايا وعمبرا اما اللول اوغا قالي سن ايا ليرهدا مركب فنانك شرما بوي صدوك لين لين مشكل مارين مشكل انت بدنك ويا قانون عبيت انا دسكو دردركا انت بدن نقار قعنت الوسم يوي جيران كو اورجينال كوسو دغنا وي جيران اون كولا ميل ديغو ماله اون ميل كولا ديغو ماله قبل هو دنبا اديغا اوغو سري اديغا نفتا الى الله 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 مويه ميد كلي ميا فرحاد waa dabtaada quruxdu waa dhankaaga xumo lama barin dhagtaada dad fara badan oo sharmboy kamida faniskiisa oo dunida dacladooda ku sugan heston waa ay qaateen qof walba dhinac ayuu ka soo qaatay tiktok leey markaad fiiriso durbadiiba reaction ayay ku bilaabeen inta yar ee ugu macquulsan ayuu qof walba ka soo jeeranaya oo uu doonaya in uu ku muujiyo reaction sharmboy inuu hees cusub soo qaaday durbadii waxaad ka ogaan kartaa barta tiktok oo durbadiiba gabdhay weelal ay challenge ku sameeyaan sidana wada kusoonahay maalmihii aanu kasoo gudubnay kan leemo hoowan ku siina ayaa haysatay oo Donny B inuu qaado aan filayo hees yar hadda laakiin heestan Sharma Boy ayaa hawada soo gashay durbadiiba oo dad badan ay challenge ku sameeyaan kuma sii dheeraanayo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan hadii aad dhameysatay waxaan ka codsanayaa inaad like dhahdo sidoo kale waxaan ka codsanayaa hadii ay tahay markii ugu horeysay channel-keena guuxa wararka tube aad soo booqatay subscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin markasta email kasto aad joogto aad baan ku jecelnahay la joogitaanka waad ku mahadsan tahay mar walbana soo booqo anagana waxaan ku soo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku saleysan mahadsanidiin